waxaa la isku dul taagay arrimo aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu wax gaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF-ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berimaasahan dambe 2030 bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay, ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaaraddu waliba sida ay ula falgelayso su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF-tu hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay.